سيديتين شر أهبات شوكتان تدبا عرورا يقول رشي دوكسي هو سدح سرع أيان كبرتي تدبا يتون كيسان نوضي قدن بيجيبا كشقيا هاي وان شروع دو دور شوين كان يحسبية دا بضان ينشقوين كلاو بضان أن كقبت مركا مر نبا إن لدباتيو سومالي لان إن مدنما كتما دو بربر يحوك مر نبا ما قبو حلنا ما أحد محاسي السومالي دا تلاذا هايسا الدولة فدرالك السومالية iyo Soomaalida Soomaaliland talada u haysa maxay ku kala sugan yihiin waxa ay u dhaxeeyaan laba xaaladood oo af Ingiriis hadaan ku nidaahno between political suicide and death certificate madaxweena farmaajo hadii maanta uu ku dhawaaqo Soomaaliland waa siiday political suicide buu commit gareeyay labada gole way isu tagayaan ninkani dalkii buu kala gooyay waa in la rida Soomaaha haddana sidoo kale مصبح هذو يرام مني ما نمان تكون دواعي وحسيها يا ديف سيرتيفيكيت ولو بدو هذا واحد درن تهرجيس شيتن ربشت فايرانيس يو يو مارك تدقال مركان نقد جلية ذا ير لغو تبعي تدوي لغاتين كاس النور لبسي وح أي نقول إنسان ميت كعنت كبحر النقو تامر ربنا وح نربنا إن أغلي يفكر يبروسس أي وده هذا الكبير أمان رود مابل سمايو ka u xal ku kiimaad road map kaana la raaco dawladda federaalka way ka go'antahay waxna waa ka bilaabmeen madaxweynaha farmaajana waa ka go'antahay hadii saaxiib xil dhimaane halkan ay siyaasadeeyeen wada hadalku waa bilaabmi doonaa ilaahay idinkiisa waa run mid dhali doonaa laakiin mararka qaar labada sanadood ee dhadhu aan joognay nimanka saaxiibadeedu horta mucaaradkii reer Soomaaliland waa idin waramayay mobayna nasinin fursad badan ma siinin kul muxuu ahaa tuxa muxuu oran jiray kullama kharajtu an musibatin dakhaltu asharra minha mar walba wax lagu jirnaa crisis ay noo abuureen madaxweynaha farmaajo ma wuxuu u gurmadaa kilometer 4 mise mooshinka faarax Cabdiqaadir Feeray ayuu ka jawaabaa oo mise wada hadalada Soomaaliland buu bilaabaa marka arrimahaasina waa nahaystaan iyo duruufta siyaasadeed ee noo gaartay ee taa ogaada mid kalena waan doonayaa inaan idin sheego anuu Hargeysa intaas oo dhan waa ku sugnaa waan ka soo jeedin Hargeysa dhexdeeda kagama hadli kartid option بلان بي مكاننا واح كلا تدوي لا تنسى إنه سوى جودني بالحواء كاسوا فردي برنامج ليرة حوار ليرة عاو عقل كان أيوه كان وربلتك ها الله ما هاد دوران وحي فكر كتير هو ده أهان كرا تقول لسكا دلكا أهان كرا جبل كا أهان كرا يعني هلا دوره لما دور ما أمين سمر ميان راه ما مكيد عادي نيو سيرة كهلا يدبرن عيدا بابا قبصري والله حرام أركتيب السياسة ده ولقو كلا دوانان كرا أنا قوم قبين sida awa loo fariisiyay u fadhiyay maaragtay panelku waayo aniga ku dhaydu beesha dhaxan ka soo jeeda fikir kalena waan qabaa oo ah warar sideebaynu dib ugu noqon karnaa u qori karnaa midowgii lixdankii maxaynu iska yeeli karnaa taa macnaheedu ma aha beesha dhaxaynay soomaaliyeen ay soomaaliland wada aaminsan tahay macnaheeduna ma aha beelaha darafyadu inay soomaaliyeen wada aaminsan yihiin dad badan oo beelaha darafyada ah ama awdalka soo jeeda ama Soomaaliya saraakbari ayaa maamulka Soomaaliland ka mid ah fikrahaana ku qanacsan Soomaaliland inay go'o marka ayaynaan u arkin wax beesha dhexe u gaar ah ayaynaan fikirka kala duwanaanshihiisana isku diidin ee aan doodno doodan inoo bilaabanta waa fiican tahay dad muslimaan nahay waxa ugu weyn islaamka oo ilaahay aqoonsan yahay soo diinta islaamka ma aha inna diina inda allahi alislaam yacni ما دام الدين توجو هنا الدين كيلهين عقوسين هي أي تهاي الإسلام هذا القرآن كوه كوشرته لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من القي حق يبعض الكوه كلا عادي هنا يعني لا يسكون بسنن هدي قفك كريستيان يهاي أما يهودي يهاي أما مجوسي يهاي لا نعرف كيف عنا هالله وضع نعرف هدي الدين تي وين يدبل اللي يقول لا إكراه في الدين محاي نودي ذينا نراه لا إكراه في السياسة مركا een waxaan rabaa doodaas in la ballaariyo maskaxda la furo oo Soomaaliland ku dheedo ay doodo waan garowsanahay hadii ma kaas istiraahdi sidii Nabi Nuux ninkii siyaasi halkii saddexdeedan kaga doodaya midnimo waan Nabi Nuux xeer ruux wacdiyay leen lahaa qaal rabbi inni da'awtu qawmi layla wa nahara falam yaziduhum du'ai wa inni kullama da'awtuhum ya thumma inni da'awtuhum جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا بركان النبي نوح دون أي إنه مدنمو
كوعد يسوع مالله هرجيسي يبرعد حدو يكدقن لكن إن غير هرجيسي يغير برع يسوع مالله فكران أي رهضان سيدبي إنه إنه قدرنا أوران كرنا بلان A واكل لكن بلان B سيدوكو إيمان كرا ووحلو بهنيا قف كستوي مادانا وكو كسبية قف كستوي مادة دولة فدرالكو أشندها وكو كسبية من ماذا يوم كشقيه دستور كارديجية قف كستوي مكلا دورتو سمالنا حتى حسبية معارضها هدي مادة بقول وحوي وكو كسبنا يعني إن أي يجون الرعام والدراسو محيي كارل ماركس men make their own history but they do not make as they please but under circumstances existing already marka duruufahaasa Soomaali hadaan nahay inoo wada haysta ugu Soomaaliland nagu haysta Soomaaliya nagu haysta sideebaynu duruufaha uga bixi karnaa waxaan aaminsanahay in aynu wada hadalladaas marka Ilaahay yiraahdo aan dib u jeexno idinkuna dhiciina si fiican isu diyaarisaan annaguna dawladda federaalka Islaana xal yimaado afarin sagaashan kibu xigaal fikiray anuu waxaan aaminsanahay mufakir Soomaaliyeed oo siyaasi oo Soomaalo dhan siyaasi la mid ah haduu jirayna uu yar yahay anigu saanu maleynayo filosofar inuu ahaa waliba ayaa wuxuu eegay wadada dheer ee muuqata acal duu keenay golaha wasiirada Soomaaliya wuxuu runimo yahay aynu maanta Soomaaliya halkaasay maraysaa aynu calankii iyo caasimadii iyo madaxtooyadii iyo qaramadii midoobayda Hargeysa keenay oppositionkii ugu weynaa oo sidaan idin qeylo iyo fayro iskoolaha dhexdiisa ka dhacay waa xaqiiqad dhab ah oo dadkii joogay ka waramayaan madaxweynaha farmaajo ay ka baantahay wada hadalladu waanu dadaalaynaa waanu dib u bilaabaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo hadiisa aayna bilaabmin yaan walaalaheena waxa uu arkina in la isku qancinayo maya igad saasay tiri Afrika saasay tiri Mareykan iyo Ingiriiska saasay yiraahdeen marka ii joogto halka Soomaaliland way cabsida aan qaba waxa weeye Soomaaliyo dhan hadaynaan isku tashan idinkuna aydan fikri yahay abuur keenin aan annagana dawladda federaalka xilka nasaaran iyo muslimiinta baarlamaanka ku jira labada shacab ee golada aysan fikir keenin Soomaaliya waxa ay ku dambeyn doontaa China iyo Taiwan wa mahadsantihiin.